annaga oo ku midownay shirkadda Al-Nafara iyo dhowr group gaariga la saaro computerkan gaari waa gaari beeb qaba oo baas gareynaya weeye gaariga waa gaari culadeysan gaariga baas gareeya shahaado la siinaya muddo sanado uu ku soconayo haduu yahay gaari ee personnel iyo shacab ee uu leeyahay qof gaari leeyahay haduu yahay baabuurta ganacsata ee passenger-ka inuu naqaanay dadka qaada iyaga 6 bilood mar baa la saaraya fiiga laga qaaday gaariga hadii uu dhaco muddo 14 maalmood oo haysanaya oo ku soo noqon kara mashiin kiis oo lacag la'aana si loogu saaro oo hadin maayo ciladii markuu ka soo sameeysto shahaadadii loo siiyo marka ardee waxa weeye halkii gaariga ama mechanic loo geyn lahaa maanta baa ku astir lahaa ciladii ku wareeri lahaa gaariga markuu mashiinkan fuulo markiiba ciladii si baa la helayaa ciladii si baa la sheegayaa saasa qofkii lahaana ciladii kaga shaqeeyo inuu noqdo mashruucan iyo kuwa la midka ahba mashaariicda shaqeysa ee sidii laga doonayay iyo si ka fiican ba laga helo waana waxtar u soo kordhay degmada iyo gobolka anigoo ah xubnihii bariga hore qandaraaskan Hargeysa ku qabtay labada shirkadood ee mataanoobay ku guuleysteen qabtay kamid ah inaan maanta anigoo bara saaba aan xafladan goobjoogaado aad iyo aad bay farxad igu tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu ahaa wasiirkii kaliya ee ku dhiirray in mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro siisayna waa ma hadlaynaa anoo ku hadlaya shirkadda dahabshiin kulbaabkeeda waxaan ula soo jeedinayaa hal talo waxaan talada ku siinayaa kow si barnaamijkeeda uu hirgalo in qiimaha aad jabisaan jihadka cabdullaahi abukar oo runtii anigu aan oran karo idinkuna aa markhaati ka tihi in mashruucan yahay mashruucii ugu fiicnaa ee soomaalilan intii la asaasay marka laga reebo wadada ceergaabay laga reebo waa mashruucii labaad ee dalkan ugu fiicnaa farxad weyn bay tahay xafladan lagu daafurayo xarunta gadqabka gaadiidka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkad ahaan reeka ahaanna waxaan ahay shirkadda gaadiidka ugu badan ismaasho gobolka insha allahu tacaala waynu adeegsan doonaa nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka somaliland muddo badan buu soo qaatay waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Soomaaliland ee lixda gobol ee Soomaaliland ka qayb noqday inuu mashruucani fulo mashruucani barasaas buu soo maray guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland baan naadisay waxaan aaminsanahay tacabka iyo dhaqaalaha faraha badan leeyihiin inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto